أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسلوا هذا ورك صباح نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنو قو عصوبتاي سبسكرايب سار قنبيل كفرود داو ورر كي قدن بيي واس صباح نمي تلاذا أخذ بحساسي أي نوصة سعودة فضلاً نلتشوك كسلوا هذا ورر كي قدن بيي دبت بحوغن أو حالي روحي مقالة مقدش إسلام مركاسين اللوغو سوهر جيدة مدحوينة وقت جيسة لما هذا فرماجو خيابة بدن أو كتير سندق موين كوقوي جي مقالة مقدش وحا حالي كقرحي بنابح لوغو سوهر جيدة مدحوينة وقت جيسة لما هذا فرماجو إسلام مركاسين الدد عريسان آيا اسوغو صباحي بنابح آيا فيد كي هورا اي حالي كبل لو دي آج مريناية دا اي دقمدة عبد عسيس وحونا كسيفا في لول بلاران اي يدو دد كدليغ اي يكو خيلي نيين ريو اي كو عبر اي شعور تودا dadka barnaamijaasi dhigay oo watay codbaahiyayaal ayaa ku dhawaaqay erayo ka dhan ah madaxweyne farmaajo waxayna lahaayeen kali taliya doonimayno farmaajo hadhaco muddo kororsi doonimayno farmaajo waa gacan ku dhiigle iyo erayo kale oo ay ku muujinayeen diidmadooda ku aadan muddo kororsiga dhacay 12kii bishan abril sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ayaa gaartay halka ay barnaamijyadu ka bilaawdeen waxaana halkaasi ka hadlay xubnihii horkacay barnaamijaasi halka uu barnaamijaha uu xalay ka bilaawday ee minraayo waxa gacanta ku haya ciidamo ka soo horjeeda muddo kororsiga farmaajo kuwaasi oo dagaal ka dhacay aagaasi ugu awood roonaaday ciidamo kale oo daabacsan madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo dhanka kale barnaamijyo kale ayaa ka socday qaybo kamid ah wadada wadnaha ee marta bartamaha magaalada muqdisho waxayna si gaar ah ugu socdeen isgoyska minraayada sanca jardiinka siinaayo ilaa furulaansa ee degmada wardhiigley ka tirsan dadka banaanbaxa ayaa ku qaylinayay halku dhigyo ka dhan ah madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa xusid mudan in dagaalkii dorraad ka bilowday banaanbax ay dhigayeen dad shacab ahi taasi oo ka bilowday isgoyska fagax ee kala qaybiya degmooyinka yaaqshid heliwa ee gobolka banaadir xaaladda magaalada muqdisho ayaa degan kadib dagaaladii ka qarxay habeen hore dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilka sii haya maxamed xuseen rooble oo shir deg deg ah iyo xabad joojin ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya maxamed xuseen rooble ayaa ku baaqay xabad joojin ka dhacda magaalada muqdisho iyo shir deg deg ahi oo la isugu yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan siduu hadalka u dhigay rooble ayaa hadalkani jeediyey kadib markii uu la kulmay xubnaha bulshada rayidka soomaaliyeed waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay dhibkii ka dhacay magaalada muqdisho 48 disaac ee lasoo dhaafay waxa uu sheegay inuu ku baaqayo shir deg deg ahi oo ay ka soo qayb galayaan waxgaradka bulshada iyo siyaasiyiinta kaasi oo uu sheegay in xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo amniga dalka waxa uu sheegay inuu ciidanka farayo sugidda amniga muwaadiniinta soomaaliyeed difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada islamarkaasina aysan siyaasadda ku milmin hadalka ka soo yeeray rooble ayaa waxaa durba hareeyey su'aala ayada oo dadka ay isweydiinayaan sababta uusan ula kulmin dhinacyada ay dowladda si weyn isku hayaan iyo waxa uu soo kordhin karo shir aanu kala tashan ama kala shirin mucaaradka ishayaan farmaajo tan iyo markii xiisada colaadeed ka bilaabatay muqdisho rooble ayaa waxaa lagu dhaliilay inuusan ahayn shaqsi go'aan qaadan kara si uu u badbaadiyo magaalada iyo shacabkeeda oo xaalad ka sii daraysa wajahaya kadib dagaaladii dorraad ka dhacay magaalada muqdisho rooble ayaa soo duubay muuqaal uu ciidanka ku faray in ay gutaan waajibaadkooda ayna la dagaalamaan dadka wada qalqalka amni ee caasimadda sida uu hadalka u dhigay hadalkaasi oo ka caraysiiyey mucaaradka siina fogaynaya rajadii laga qabay xal laga gaaro xiisadda magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee ciidamo badan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ku sii siqayaan agagaarka filo soomaaliya ciidamo badan ayaa gaari ayaa la yidhi subaxani sii gaale halka rooble uu ku dhawaaqayo xabad joojin iyo shir deg deg ahi yuu la shirayaa ma bulshada rayidka iyo haweenka soomaaliyeed mise waxaa looga baahan yahay inuu la shiro dadka ishayaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media taliyihii booliiska shibis oo ka goostay dowladda federaalka soomaaliya kuna biiray ciidamada diidan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo kasoo horjeeda sidoo kale daqiiqada kadib taliyihii saldhigga degmada yaaqshiid faarax cadaani ayaa isna ka goostay farmaajo islamarkaasina kusoo biiray ciidamada kasoo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo farmaajo waa uu jabay aan ku horreeyay taliyaha ciidanka booliiska degmada shibis farxaan jaraaye ayaa goor dhoweed si rasmi ah ugu biiray aaga mirinaayada oo ay difaac
kaga jiraan ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka militaryga ahi ee ka gadoodsan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo taliya Farxaan Jaraaya ayaa warbaahinta kula hadlay aaga marinaayada wuxuuna sheegay inuu gartay wax saxda ahi kana soo horjeestay gumaadka lagu hayo shacabka magaalada Muqdisho taliyaha ayaa sheegay in uusan isdhiibin balse uu ka baaqsaday in uu dadka iyo dalka u horseedo dagaal isaga oo markii hore ka tirsanaa ciidamada daacad u ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga isma dhiibin ee waxaan arkay in dadka lagu kor dagaalamayo ay yihiin dadkayga waxaan u tagay walaalahayga ayuu yiri sidoo kale waxa uu saraakiishay ciidamada booliska ugu baaqay inay iskaga soo baxaan dhanka dawladda isla markaasina ay soo garab istaagaan dadkooda sida uu hadalka u dhigay si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ayaa iminka waxa u bilowday in gabi ahaanba ciidamada daabacsan ama reer Muqdisho ay ka soo wada baxaan sidoo kale guul kale oo culus taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid Faarax Cadaani Maxamed oo wata gaari dagaal iyo ciidan ayaa ku biiray ciidanka ku sugan aaga marinaayada ee diidan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Farmaajo waa taliyihii labaad ee ku biira ciidanka ka gadoodsan muddo kororsiga hay-adaha dowladda saacado ka hor ayaa ciidankaasi waxaa ku biiray taliyihii saldhigga Shibis si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday waa uu jabay mar haddii taliyaashii booliiska ee degmooyinka ka soo qulqulayaan maxaa laga firan karaa saraakiisha kale ee iminka u harsan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo mirinaayada ayaa noqotay saldhigga ugu weyn ee ciidanka ka soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo xaalka magaalada Muqdisho iyo Farmaajo waa xun yahay dhinaca kale urur goboleedka Igad ayaa walaac xoogan ka muujiyay dagaaladii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda iyo ciidamada militariga ee taageersan mucaaradka ku dhex maray xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho qoraal kooban oo ka soo baxay urur goboleedka Igad ayaa waxaa loogu baaqay dhinacyada inay isxakameeyaan isla markaasi badbaadiyaan nafta iyo guryaha dadka rayidka ahi Igad waxay si qoto dheer uga walaacsan tahay rabshadaha ka socda magaalada Muqdisho waxayna ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada inay ku dhaqmaan wax walba oo xakamayn ahi ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Igad sidoo kale Igad ayaa ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida inay ku laabtaan wada hadalka iyo sii wadida wadada lagu xalinayo qalalaasaha doorashada si xal loo gaaro beesha caalamka ayaa waxa ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyay ee ku aadan sidii xal looga gaari lahaa xiisadda u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in goobihii lagu dagaalamay la geynaayo ciidamo ka tirsan AMISOM si ay halkaas u kala dhexgalaan hase ahaatee lama oga goorta la geyn doono caawa magaalada Muqdisho ayaa aad u degan laakiin ciidamada waa ay kala haystaan aagagii dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid